xildhi baan saliibaan Cali Korow oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland kana soo jeeda gobolka Sool ayaa ka hadlay qaabka ay u dhacday doorashadii codbixinta madaxtinimo ee dalka kaga qabsantay. Waxaana uu sheegay xildhibaanku in doorashadaasi ahayd mid taariikhiya. Waa kan xildhibaan saliibaan Cali Korow arrimahaasi ka hadlaya. Si nabadgelyo ah ayaa doorashadu ku dhacday. Qarankani waxaa loogu talagalay in doorashadani ay noqoto mid lagula kala wareego talada dalka 5 sanoodba mar. waxayna ku cusub maahay oo wax horow soo dhacay oo mar iyo 2 iyo 3ba soo dhacay. waxaan leeyahay doorashadu in madaxweyne yimaada oo intii la tartamo hal qof ama 2 nin la doorto waa wax loogu talagalo dastuuriga. ummaddu qof kasta qofkuu doortay hadduu guulaystana wuu guulaystay, haddii uu u arko inaan kuu doortay guulaysan, waa dimuqraadiyadda broseskeeda oo qofku wax dhibaataa inuu arko maa. waxaan leeyahay dhammaan si nabadgelyaa bay dalka uga dhacday doorashadu. qof kasta oo somalilandani wuu guulaystay haddii si nabadgelya ay dalka uga dhacdo. waxaan leeyahay dadka dhammaan isxakameeya oo dejiya shucuurtiina, waxaani waa wax lagu talagalay oo la filayay in qof uun la doorto ama 2 nin oo isku xiga la doorto. marka way dhacday si nabadgelyaa bay u dhacday, qof welina waa guulaystay oo somalilandi. waxaan leeyahay dalkana dejiya, wax dhibana ha samaynina, sababtoo ah broseskan uguma aynan tala gelin in cid lagu dhibaateeyo. waxaynu ku tala galnay in talada dalka 5 sanoodba mar lagula kala wareego, waana broses socon doona oo sii jiri doona, horena u jiri. marka aad iyo aad baan shacabka Soomaaliland uga mahadnaqayaa in ay doorashadaasi si xor oo xalaala u dhacday. ummaduna waxaan leeyahay guul bay inoo wada tahay qaabka doorashadu u dhacday. waxaad og tihiin in doorashadan ay ku soo biireen oo ay hore u jiri, waxaa doorashada si ka soo qayb galay oo ku soo biiray gobollada bariga qaybo badan oo ka mid, oo ah guusha labaad ee la taaban karo ee Soomaaliland, oo doorashooyinkii hore waxay kaga fiican tahay legally, sharci ahaan iyo dal ahaanba way ka fiican tahay, sababtoo ah waxaa ka qayb galay dad badan oo aan doorashooyinka hore uga qayb geli jirin. sidaa daraaddeed, maadaama international communityguna ay ina eegayaan, waxaan idin kula talinayaa doorashadani waa doorashadii ugu mudnayd ee Soomaaliland min farac ilaa galbeed ama min bari ilaa galbeed laga wada qayb galay. Tareex oo aad og tihiin gobollada deegaanada ugu shisheeya ayay ka dhacday, oo ayaan awal lasaxaanood bayna ka dhici jirin. maantana xuduudkii ayay ka dhacday. sababaha ay uga qiimo badan tahay doorashooyinka kale ayaa ah oo qof kasta oo Soomaalilandani inuu fahmo weeye in ay doorashadani ka guul badan tahay doorashooyinkii hore. aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab ahaan. waxaan leeyahay guusha inoo wada ilaaliya, dalku meel fiican buu marayaa. yaan dib loo noqon, yaan dib loo noqon.